kaliya xabsiga ayuu ka fakaday magaalada dhan waa inaad bandow ka dhigtaan meelaha tareenada laga raaco meelaha basaska laga raaco eerboorada kulli waa in waardiya la saaraa oo ninkaa laga raadiyaa baabuur kasta oo magaalada maraya waa inaad ninkaa ka baartaan anii ma doonayo kaaliya inuu magaalada ka baxo warkayga waa fahamteen oo malaynaya dhaqsada jooji adna ka mar adiga orod kaas baar soo baar jooji adna gaariga jooji hal xil gaarigan hay maxaa darnay ra-iisul wasaaraha ninkii dilay kaaliya ayaan raadinaynaa asaa soo fakadaa layidhi kaaliya baaro ani qashin leh wadaay uf qashinkan ur badanaa waa maxay soo marnaf adiga baabuurka wareysaane soo taxi wadada deefidigay soo korhe wait me please xoogaa isug baadari ma ii sheegi kartaa dani meeshuu jiro dani wakhti aan wuxuu jiraan umaleeya meesha wasiirada ama xaflad inuu jiraa laga yaabaa xaflad ah haa aniga xataa kaaruu isii wuxuu idhaa meesha imaawo haddii adiga muxtaaj aad u tahay waa aadi kartaa kaarkayga aan ku siinaa aniga meesha inaan aada ma rabo adiga kaarkayga qaada meesha aad waan aadayaa ninkaas inaan arko waa daruuri raalaa baadari barkoor inaa lufatasha waay waayahay wiilkayga waan la socdaa ammaanka inuu si xun u xumaaday wakhtiyada hore markay wasiirada xaflad dhigan jireen dadka magaalada dhan ayagoo gacmahooda fiyooro ku wada ayay u hambaliyan jireen wasiirka laakiinse maanta uma malaynayo xafladdan sida hore farxaddii hore inay ku dhammaanayso waadna i baaran karta askar hawshaadu gudo igraalaa baadari ra-iisul wasaarihii hor la dilay wasiirkan goobjoogaas ka ahay sidaas darteed aa baaritaankaa loo keenay dowladda xil ayaa iska saartay ninkaas markii la dilay ninkaan goobjoog ayaas ahay marka hadda igraalaao waa gudbi kartaa soco macno male wiilkayga saaxiibow xafladda caawa xaaladeeda iga warbal way sidee waaye way isku daba dhacday iga raal noqo haye badri xoogaa inaan kula hadlan doonayaa waa tahay mudane maadiga jooti maqnaanshaheeda saddex wasiiro ayaa ka dambeeyay mid ka mid ah soo kaas maaha haahaa mudane saacad baan le yaa taleefonka noo soo diray hordiiba nalala siin Hello. Kaliya. Maadiga ba? Jyoti awe. Moogi. Jyoti awe ayaan ku leeyahay. War mooga aniga. Ruman ku sheega mooga aniga. Ah!
جوتي اوي ادي انقول هاد ليا جوتي اوي يشك جوتي اوي اوي جوتي جوتي اوي اوي جوتي كالي انين لبادو مدح ودلي اسبوع غدود ايو و كدلي وزير اي رئيس الوزراء وانا كو غولسي adinkoo ciidana oo magaalada jooga ayuu ninka dad laayay oo uu ku guuleystay siday ku dhacday ma isay kartan adinkaan idin la hadlaya ninka dhaga waan ka maglaa laakiin indhaha kama arko maxay ku dhacday ina soo qabo weysan tani waxa jeero waramas waxaanu dhan waxay ku dhaceen adinka dadni maxamedina ma aha kaliya intoo baa wasiir gurigiisa tago samadin lahayn kartidaasna ma laha haddaad adinka karti aad lahaayeen waa maanta dhahayna ma dhici lahayn waxa soo kalena waa heeb askartana ceeb ayay u tahay labiskana looma qaato xarago inaan karti leedahay loo baahan yahay ninka askariga oo labisa waxa loo baahan yahay inuu karti leeyahay haddii kartidiisa uuna soo bannaan dhigina dadweynuhu way ka aamin baxayaan ninkaas hal askari oo keliya soo qaba kara askariyadaasna waxay tahay isbatoore briya oo keliya فريسة قبرتي دي ماتني قبرتي دي فايل كان وفايل كي دمبيلة كاليا اسمتار بريا دمبيلة كاليا شرعيقة آدي آدي وقفو قادي ايضا كينا ناني صغب تاوي كوكولي سواين ادي كلي ايان كوكو آمني وحان الدونية ننكا كاليا نولال انا دي وكينتي وحي واجب كيجي وانقذنا يعني وانا بلن وما سنتا سيدا سنسكوغنا شغو عن ماتني مدن ما اديغا جوتي اخبار مي صدرتي ها وراق ايكو كنتي عيوانك مقرين ماي عيوانكو مقرنا اور خد انا هاد كو كيناي وحير سوق واه اوتي kaliya meel walba aad joogtid waxay ugu balan inaan ku soo xiro